kulan wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii qubanaha maanta qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Shiinaha ay isku afgarteen isku furka ganacsiga labada dal oo ganacsatada Soomaalidana loo ogolaado suuqyada Shiinaha dhaqaatiir Soomaali ah oo qorsheynaya in ay dowlad lacag la'aan siiyaan Soomaalida aanan haysan caymiska caafimaadka ee ku nool gobolka Minnesota ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idin haynaa aan ku bilowna ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dowladda Shiinaha la gashay heshiis dhinaca dhaqaalaha ah si la isugu furo ganacsiga labada dhinac madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno uu hoggaaminayo ayaa ku sugan dalka Shiinaha halkaas oo ay uga qaybgalayaan shirka madaxda Afrika iyo Shiinaha oo saddexda bishan ka furmi doona dalkaasi madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping iyo saraakiil kale waxaana wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu v o eda u sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen isfahan la xiriira dhaqaalaha iyo ganacsiga maareeye ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ganacsiga la isku furo oo shirkadaha Shiinuhu ay Soomaaliya maalgashadaan sidoo kalena ganacsatada Soomaalida loo furo suuqyada Shiinaha wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale ay isku afgarteen in la fududeeyo viisaha lagu galo Shiinaha oo iminka lagu heshiiyey in viisahaasi laga bixin doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dowladda Shiinaha ayaa lacaga balaayin dollar ah ku bixinaysa maalgashi ay ku samaysanayso dalal badan oo ku yaalla Afrika dowladda Soomaaliya waxay isku dayaysaa in ay Shiinaha ka dhaadhiciso sidii ay dib ugu habeyn lahayd kaabayaashii dhaqaalaha ee uu Shiinuhu horey uga hirgeliyey Soomaaliya maxkamadda doorashooyinka dalka Brazil ayaa go'aamisay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Luis Inacio Lula da Silva uusan u ordi karin doorashooyinka lagu wado in dhammaadka sanadkan ay ka qabsoomaan dalka Brazil da Silva ayaa waqtilxaadirkan qaadanaya 12 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey in uu qaatay laaluush dhammaan eedahaasi iyo dembiyada lagu helay ayuu da Silva diiday waxaana uu ku tilmaamay kuwo la siyaasadeeyey waxa uu ka mid yahay da Silva musharaxiinta hadda ku dhawaaqday inay u tartami doonaan doorashooyinka madaxtinimo ee bisha Oktoobar ka qabsoomi doono Brazil dastuurka dalka Brazil ayaa qaba in doorasho uusan u tartami karin muddo 8 sano ah qof ay maxkamadu ku heshay inuu dalkaasi dembi ka galay xisbiga shaqaalaha ee uu ka tirsan yahay Lula da Silva ayaa lagu wadaa inuu racfaan ka qaato xukunka maxkamadda hogaamiyihii kooxda gooni-goosadka ee dalka Ukraine Alexander Zakharchenko ayaa shalay lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Donetsk ee bariga dalka Ukraine warbaahinta rasmiga ah ee ku hadasha codka kooxda gooni-goosadka ayaa xaqiijisay dhimashada Zakharchenko waxaana ay sheegtay in sidoo kale uu dhaawac soo gaaray mid kale oo ka mid ah saraakiisha xukuumaddan aanan weli la aqoonsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa war uu soo saaray waxa uu tacsi ugu diray qoyska uu ka baxay hogaamiyihii kooxda gooni-goosadka dalka Ukraine Alexander Zakharchenko kaniisadda National Cathedral ee magaaladan Washington ayaa maanta xus loogu sameeyey John McCain oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu magac dheeraa dalkan Mareykanka kaas oo geeriyooday toddobaadkii hore madaxweyneyaal hore oo ay ka mid yihiin Barack Obama iyo George W. Bush ayaa khudbado ka jeediyey xuska maanta iyadoo aan lagu casuumin xuskan inuu ka qayb galo madaxweynaha iminka talada haya ee Donald Trump senator McCain ayaa intii uu noolaa waxa uu codsaday inaanu aaskiisa ka qaybgeli karin Trump McCain ayaa labada madaxweyne ee ka hadashay xuskii maanta waxa uu kula tartamay tartanka madaxtinimada ee Mareykanka sanadihii 2000 iyo 2008 labada jeerba waa looga badiyey senator John McCain ayaa berri oo axad ah lagu wadaa in lagu aaso akademiyadda ciidamada badda ee magaalada Annapolis ee caasimadda gobolka Maryland duleedka magaaladan Washington D C urur ay leeyihiin dhaqaatiirta ilkaha ee gobolka Minnesota ayaa qorsheynaya in daweyn lacag la'aan ah ay u fidiyaan dadka Soomaalida ah ee aanan haysan caymiska caafimaadka ee ku nool gobolkaasi wariyaheenna Maxamuud Mascade ayaa arrimahan ka wareystay Dr. Cabdulqaadir Daaci oo ka mid ah ururkaasi waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo aan kaarka caafimaadka lahayn oo u baahan talooyin laga siiyo xagga cudurrada ilkaha marka ayaga haya ay tahay ana awoodi karin inay dhakhtar ilka u tagaan
marka taasana noogu muhiimsan anaga taasa ayay tahay ujeedkayga ila ay meeqa dhaqaatiir ayaa tihiin oo maalinta shaqayn doonta maalinta hada shaqayn doonta dhaqaatiirta oo ila waxa weeyaan waa ila 7 dhaqaatiir oo weeyaan hadirtan laga yaabo inay 8 ina noqdaan waxa kale oo jira dad badan oo dental assistant nala shaqayn doon oo aad u fara badan waxa kale oo jira dental hygienist laftigooda ayaa jira oo ayagana aad oo ila 20 gaariya ayaa jira dadkaas u dhan marka Soomaaliga kul waa Soomaali weeyaan dhammaantood Soomaali weeyaan marka dhaqaatiir Soomaali baa tihiin sababtii ku kaleeftay inaad arrinta wax ku qabataan inaad dad Soomaaliyeed wax ku qabataan bay ahayd dabcan nambarkiinu ma badna dad fara badan baan la rajaynayaa inay meesha imaan doonaan sidoo kale waxaad dhahdeen dadan Soomaali ahayna waad caawin doontaan awoodda intaas la'eg sideed u qaban karaysaan awooddaas intaa waxaan u qaban karaynaa waxa weeyaan ah horta maalinkaas meesha waxa la furi doonaa ah waa 7 subaxnimo sababtan waxa weeyaan waa qofkii yimaada oo koowaad baa ugu horeynaya kan kale barnaamijkan wuxuu xirmi doonaa ilaa 5 hadba madama aan rajayno dad badan inay yimaadaan dhaqaatiirtana ay badan yihiin kuraas badanna meesha ay taalo ilaa qof walba xaalad ka xaalad weeyaan isku mid ma aha dhammaantooda dadka aan filayna marka waxaan dejinay strategy aad iyo aad muhiim u ah oo qaabkan u shaqeynayna maalinkaasa marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kasoo bixi doono hawshaas aanan kasoo dhalaali doono haddana dhaqaatiirta ilkaha ee state-kan Minnesota haddana ugu dambeyntiina qoys Soomaali ah oo ku nool dalka Masar ayaa aragtidooda ka dhiibtay xukun lagu riday nin Masri ah oo haweenay Soomaali ah ku dilay dalkaasi faahfaahinta warkaan waxaa qaahira kasoo diray wariyaheena Xuseen Cusmaan Zaxnuuni qoyska haweenay Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Masar sanadii 2016 ayaa soo dhaweeyay xukunka maxkamadda dambiyada gobolka Giza ay ku riday nin Masari ah oo horey u dilay hooyo Soomaaliyeed oo qaxooti ku ahayd wadankani qoyska Soomaaliyeed oo aan ku booqday guriga ay ka degan yihiin magaalada Qaahira ayaa ii sheegay in safaaradda iyo jaaliyada Soomaaliyeed gacan weyn ay ka geysteen sidii cadaaladda loo marsiin lahaa dambiilaha marxuumada dilay. Maxkamadda Giza waxay ku xukuntay ninkii 7 sano oo xarig ah iyo 2 sano ibar oo hore u soo qaatay. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Hadda maxkamaddu waxay noo ballan qaaday maqdhow inaadan siinayna dhahday oo nusse noqon doonta lama ogin aan ku ballansanahay hadii Ilaahay yiraahdo. Sanadii 2016 ayay ahayd markii hooyo Soomaaliyeed Xamda Maxamuud Xasan lagu dilay magaalada Giza ee dalkani Masar taasoo si weyn ay ugu caroodeen Soomaalida degan wadankan iyo dadka Masarida ee ku dhaqan magaalada Giza waa Xuseen Saxnuun VOA Qaahira haatanna waa wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha waxa ino haya wariyaheena gobolka Minnesota Maxamuud Mascade wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba haddii aan ku bilaabo horyaalka waddanka Ingiriiska kulamo door ayaa goor dhaweed soo gabagabobay hase ahaatee kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool ayaa waxa ay muujinayaan awood ay sanadkan doonayaan inay horyaalka waddankaasi kaga faramaroojiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu horyaalkaasi sanadkii hore ku guuleysatay Liverpool haddii aan ku hormaro waxa ay booqatay guriga Leicester City 2-2 ayay ku badisay golayhii lacagta badan ka soo baxsheen ayaa gool nasiib darro ah ka dhaliyay kooxdiisa Liverpool hase ahaatee waxay kooxdu ku guuleysatay 2 iyo 1 ciyaaryahanada Firmino iyo Mane ayaa 2 gool ka dhaliyay walow Mohamed Salah aan wax gool aan u dhalin qaybta dambe ciyaartana la bedelay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyaduna dhankeeda farin diraysa waxa ay 2 gool iyo waxba ku dhufatay kooxda Bournemouth oo gurigeeda Stamford Bridge ku soo booqatay ciyaaryahan Petro oo ciyaarta gadaal laga soo geliyay ayaa gool aad u qurux badan waxa uu dabamariyay goolhayihii hore ee kooxda Chelsea Begovic oo isagu haatan kooxda AFC Bournemouth goolhaye waa sidoo kale wiilkay ku dhaarato kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Eden Hazard ayaa soo qatimay ciyaartaasi oo 2 gool ee kooxdu ay ku badisay kii ugu dambeeyay dhaliyay sidaasi 3 dhibcood ayay faraqa ku shubatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan iyada iyo Liverpool iyo horyaalka dalkaasi waxay ku wada hoggaaminayaan min 12 dhibcood hase ahaatee macallinkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City waliba horyaalka waddanka Ingiriiska u guuleystay Pellegrini haatana laylinaya kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaan ila ay hadda kooxdiisu wax dhibic ah helin gurigeeda ayay ku ciyaaraysay 1 gool iyo waxba ayaa lagaga badiyay 90 daqiiqo ciyaartu markay maraysay laga dhaliyay 4 kulan ee horyaalka waddankaasi la ciyaarayna West Ham waxba ma aanay helin oo eber ayay ka sidataa halka kooxaha kale ee dhibco ka wataan waxaa la isweydiinaya Pellegrini ma sii cimrin doonaa waqtiga uu la joogo kooxda kubadda cagta ee West Ham United dhinaca iyo waddanka Talyaanigana haddii aan jaleeco kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa 2 gool iyo 1 dirqa
waxay kaga badisay habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda cagta ee Roma. 90 daqiiqo ciyaartu markay maraysay, ciyaaryahan Crotone oo gadaalka soo galay ayaa goolka guusha u saxay kooxda kubadda cagta AC Milan oo dhicii ugu horeysay horyaalka waddankaasi heshay. Ugu dambeyntiina ciyaaraha tenniska, haddii aan soo aado koobka la yiraahdo US Open oo ka soconaya waddanka Mareykanka, ayaa labada gabdhood ee walaalahaya Serena Williams iyo Venus Williams ay isku herdiyeen, waxaana guuleysatay oo wareega afaraad u soo gudubtay gabadha Serena Williams oo walaasheed ka badisay. Waxa ay labadan gabdhood kulmeen markii 30-aad, waxaana 18 ka mid ah ay guushu raacday gabadha Serena Williams. Serena waxay walaasheed ka yartahay 2 sano oo 36 sano ayay jirtaa, waxa ayna doonaysaa markeedii 24-aad in ay koob ku guuleysato, waxaana haddii ay koobkaasi qaado ay noqon doontaa qofkii labaad ee 24 koob ku guuleysta. Serena Williams waxaa xusid mudan in ay sanadkii hore xilligan oo kale gabar umushay, waxaana haatan muuqanaysa in ciyaaraheedu ay halkii lagu yaqaanay kusoo noqonayaan, waxaana ay loo saadaalinayaa sanadkan inay ka mid noqon karto ciyaaryahanada ku guuleysan kara koobkan la yiraahdo US Open ee waddankan Mareykanka ka soconaya. Xubinta ciyaaruhu daawadayaal, waa nagayntaas. Intaana daawadayaal, waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeennii qubanaha maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.